xilli uu jiro kala aragti dubanaansho dhinaca doorashooyinka ayaa waxaa madaxda maamulka Jubbaland waxaa ka soo yeeray hadallo ku aadan kuraasta doorashadoodu ay tahay magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo ee ilaa iyo hadda aan la qaban. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xalka kaliya ee dalkan dhibaatada ku jira ay tahay mid looga bixi karo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kuraastooda qaar ay ku harsan yihiin maamulada qaar iyo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in Garbahaare kuraasta taalla kol hore heshiiskeeda la gaaray balse beesha caalamka iyo madaxda dalka ay ka hor yimaadeen heshiiskaasi. Free and fair election in loo sameeyo 16 kursi international community iyo cid waliba inay timaado laga soo wada qayb galo oo kursiga ugu yar hadii la doono 10 qof ku tartanto, laakiin kursi aniga Axmed aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo leecna Cali si aan Cumar qaado absolutely ma aqbalayo. Waxaa weheliisa ma doonayo kuraastaas inay doorashada ka hadho. Hal kursi buu ahaa shalay, waxa aan diiday ee aan ku idhi haddii kursigaasi doorashada geli waayo oo marka aan xilligaa madaxweynihii jiray la ysku qaqabtay kontonka kale ha soo noqoto, sababtaasaa lagu dhaariyay maalintii doorashadu dhacaysay. War hal kursi baan diiday, 16 kursi waan ogolaada, ha lagu celiyo waa lagu celiyey, bal kuwanaan la qabanin ee ergada la iigu imanayo ee laleeyahay aan idiin qaybin maxay ma garan kara macnahaas waxay noqonaysa. Waxaan rabaa markaa barnaamijkaasi inaan u qaadano sida uu yahay. Waxaad matalaysaana Jubbaland, waad ka tegaysaan, ma matali doontaana Soomaali, waad matalaysaana xildhibaano kale aad u tegaysaan. Laakiin odayoda iyo habarhabar iyadoo jirto wixii state-ka iyo shaqada qofka deegaan doorashadiisa ku saabsan waa wuxuu si kale uga shaqayn karo, laakiin tii weyneyd baa lunsan maanta. Cumar Guxur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.